danjire jibriil ibraahim cabdulleh ayaa maanta magaalada nairobi ee xarunta waddanka kenya yey kaortaga, ta, ka daafuray so da, kulan looga arrinsanayay ka hortagga iyo yareynta khatarta isbedelka cimilada gaar ahaan duufaanta lanina taas oo ku soo wajahan deegaanada ay ku nool yihiin dadka soomaalida sidaa la saadaalinayo kulan muhiim ah oo ku saabsan duufaanta lanina ee la filayo dhowaan iyo saadaalinta baaqashada rabobka guga xagaaga iyo deyrta ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahano safiiro iyo madaxda hay-adaha gargaarka danjiraha soomaaliya ee dalka kenya jibriil ibraahim cabdulle ayaa kulankan ka furay xarunta hay-adda qaramada midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee faw danjire jibriil ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagula dagaalamayo abaaraha iyo cunno yarida ka dhalan karta soomaaliya munaasabaddan oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen hay-adda maariynta musiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma iyo hay-adda qaramada midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha e fa ayaa sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay safiirada carbeed yunisef iyo saaxiibada caalamiga danjire jibriil waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga iyo wacygelinta isagoo hoosta ka xariiqay in odoroska horudhaca ah ee cimilada ay muujinayaan suurtagalnimada robiri taasoo laga yaabo in ay dhaliso abaaro saameeya dadka iyo dunyada danjiraha ayaa bogaadiyey dadaalada digniinaha iyo ururinta xogaha muhiimka ah ee lanino dhanka kale waxa uu danjiraha ku baaqay in loo gudbo marxalada waxqabadka iyo dadaalada kahortaga si loo yareeyo saameynta ay lanina ku leedahay dadka aadka u nugula loona badbaadiyo nolosha dadka xoolaha iyo deegaanka amed muustv اسبتل ك العاصمة هي أوسوكردية بجاليده قبل كبنادر. هذه جبهة جاد كبيرة أوكرانية كهليان. وأنا من مس بقول كيف كنتن لما أنا ذي جداسبتل ك. هذه أذبه جدلتهاي. كفاي دي كفا سفر صدّن قلقة. وقسمي أسبتل ك العاصمة.